maamulka magaalada Jowhar oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta City ayaa sheegay in doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacayay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeelaha Dhexe Marwo Madiina Cadow ayaa ugu horreyn sheegtay in cid walba oo kursi ka soo doonatay Hirshabeelle ay ka heshay cadaalad. Waxay uga dugan tahay midda Hirshabeelle nin walba oo soo damcay oo alleylaha ay soo gashay inuu muxuu eetood oo soo jirsado ee uu kursigaas damcay waa uuda furan yahay leera waa idiin furan yahay ninba nasiibkiisa ha ka qaado. Marka kalsooniyaa la sii kursi dad u xiran lama siinin, waa la tartama waana lagu kala raay. Aad iyo aadan usoo dhaweyneynaa barnaamijkaas. Guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa sheegay in si weyn ay ugu taxadireen xaaladda doorashooyinka amniga oo lagu qabanayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Runaantii xaaladda magaalada Jowhar waa xaalad oo Ilaahay og yahay oo qurux badan, sidaad arkaysiin lagu qabtay doorashooyinkii aqalka sare si nabadgelyana ku dhammaatay, si xor iyo xalaal ah ee daahfuranna ay ku dhammaatay. Insha allah waan rajeynaynaa in doorashooyinka soo socda ee aqalka hoose ay ku dhici doonto si sidaan ka fiican. Hadduu alla yiraahdo waxa waaye taariikhdan ka galnay Soomaaliya, haddana waxaan noqon doonaa kuwa ugu fiican hadduu alla yiraahdo. Walow aan sugayno mar dhow in ay nasoo gaarto risaalada oo maxaan ku rahay in la qabanayo doorashadaas hadduu alla yiraahdo. Si kastaba, doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Jowhar ayaa ahayd tii ugu ammaanta badnayd doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay magaalo madaxyada dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.